وطاي داوري البرنامج كين وحن مركو هرا كوبي لابي دولنا حالدا ودكا مريكن كا ايو قودهان عالم كو سليبي نقون دون تا سياسة دا عصوبي ولسو بحي ترام ويرر كي لغوقا دي سوريا وسؤال بدن كا كياني امنيقا قودي الدني دا سببتا عرينتا سؤالا اللي سيقوي دينا يا محاي تاي محاسي لغا فلان كرا قاب كو نغميو ترام ايكو وجهن استعمال كا اوود عرس arimaha ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa sidaan horeydii kugu sheegay waxa barnaamijka marti uu waa igala qayb galaya engineer ahmed warsame abtidoon oo jooga sheffield waddankan britain ee engineer warsame soo dhawow markale waa dhawahay abtidoon arintan walwalka ku abuurtay caalamka ee laga baqayo in siyaasadaha Trump ay horseedaan dagaal ba'an oo adduunka ka dhaca oo lagu hoobto maxay tahay walwalka maxaa keenay Abdulqadir Nadara marka ugu horeysa oo aad iyo aad baad u mahadsantaa waana kuu mahadcelinayaa adiga iyo tiimkaagana waa idin salaamayaa haddaa su'aashaada u soo noqo horta marka ugu horeysaba waxaa ka muuqata siyaasadda White House-ka ee aqalka cad ee Mareykanka laga taliyo isbeddel ballaaran ayaa ka muuqda isbeddelkaas waxaa keenay waxaa jira baryahanba hertan siyaasadeed oo kooxda ku hareereysan Trump dhexdiisa ka qarxay baa jiray hertanka waxaa isku haystay dhinac ninka xagga istaraatiijiyada madaxda ugu ah la yiraahdo Steve Bannon oo ahba lagu tilmaamo inuu yahay aqligii iyo fikraddii ka dambeysay in Donald Trump la doorto oo madaxweyne noqdo ninka wuxuu siyaasadiisu waxay ku wajahneyd siyaasadii ahayd America First in Mareykanku uu dunida ka sii jeesto una jeesto arrimihiisa gudaha si wax looga qabto arrimaha immigrationka arrimihii derbiga laga dhisi lahaa ee dhinaca iyo Mexico haddii hale arrimaha islaamka laga mamnuucayo waddanka ama la xakamaynayo arrimaha in lagu mashquulo America dib u dhis lagu sameeyo infrastructure dib loo soo celiyo ta Donald Trump siyaasadda uu ku yimid ragga maaragtay beeralayda u badan ee cadaanka ah ay ku doorteen waa siyaasad oo Bannon ka dambeeyey haddaba waxaa jira koox kale oo horseed u yahay dhig wiilka oo u yahay sodoga ee la yidhaahdo Jared Kushner oo isagu siyaasadta ka duwan aaminsan sida la socotana faamiliga Trump iyo faamiliga Kushner oo laba faamiliyo aad iyo aad caan uga ah New York iyo New Jersey waxay ahaan jireen weligooda dad ku xiran demokraatka oo fikirkan xag jirka ah dad ay sidaa uga dhaadhacsantaa maahayn nadaaro waxaa dhacday marka in ay dagaal xun meesha ka dhacay in mataqaanaa ugu dambeyntii uu Jared Kushner ku guuleystay kana dhaadhiciyo oaga sodogiisa in aan adduunka dhabarka loo jeedin in xataa siyaasadahan cakiran ee arrimaha gudaha ee dhaqaaqi kari waayey dhinacna mataqaanaa Congress uu ka haysta madaxweynihii dhinac ay mataqaanaa ay ka haystaan mataqaanaa waxyaabihii uu rabay inuu meel mariyo socon kari waayey xaq sharci aawadeed in ay arrimahaas oo dhan lagu xalin doono iyo weliba doorashadiisa oo lagu eedeeyay inay ruushka la kulahaa in waxaas oo dhan lagu xalin karo haddii indhaha caalamka lagu jeediyo internationalka horta siyaasadda isbeddelka ah 180 degree uu wareegay Donald Trump horta halkaasay ka timid haddaan usoo noqdo arrintan Syria ka dhacday wiiga hore waa taa wax yar sheegnay waati dagaalka lagu qaaday magaalo Idlib agteeda ah tuulo yar oo Sheikhoun la yiraahdo qaar Sheikhouna la yiraahda in lagu weeraray hubka wax gumaada ah kimikada Donald Trump asagoo oon wax ka fakarin asagoo oon eegin horta bal weerarkaano in sida uu ku dhacay baaritaan samaynin waxaa dhacday in uu lixda gartaal isla habeenadiiba oo cadada u galsho mataqaanaa meel bilate diyaaradahu ay ka duulaan ciidamada Siriyaanka arrintaas aad iyo aad bay uga caroodeen ruushku oo meesha joogay Trumpna sidiisa siyaasadiisu waxay ahayd siyaasad qabo inuu ruushka kula dhaqmo habeenkii uu hadla Trump oo amriyay waxaan eedda oo dhan wuxuu dusha ka saaray Obama oo yiri maanta waxaanu ma dhaceen midda kale Trump ma u muuqato gubaadka aad iyo aadka u ba'an ee ka socda Ciraaq waxa uu muuqatay tan mataqaanaa lagu weeraray iyadoona la baarina uu weerarka ku qaaday su'aalaha haddaba meesha yaalla waxay tahay
maxaa kali fetra inuu sida dhaqsaha uu mataqaanaa uu meesha u weeraro maxaase ka imaan kara ruushka nadaaru sida la socdaba ruushka iyo eraan xulufay leeyihiin iyo weliba sheecadan mataqaanaa reer libnaan waa meeshay ku dagaalamayaan oo ciidamo xoog fara badan baa ka jooga weliba eraan ciidamo aad u adag baa meesha ka jooga meesha hadduu dagaalku sii ballaartana waxaa imaanaysa isku dhac baa imaanaya haddaba donald trump maxaa kalifay inuu isagoo haddana halkan gantaalada ku bilaabo weliba waa soo kala dhaafee garoonkii la weeraray isla maalintiiba diyaaradaha ka kacay waxay reer galbeedku sheegteen ama maraykanku sheegay inuu 20 diyaaradood oo diyaaradaha miiga oo meesha ku baabiiyey ruushku wuxuu sheegay inaan diyaaradaha maalinkaasa la baabiin 6 diyaaradood oo miig 23 ah oo meesha lagu ribeergareynayay ayaa baabaay baa la yidhi garoonku weli waa shaqaynayaa meeshii weli duurimaad baa laga samaynayaa marka wax macno ah sooma ay kordhin aan ahayn in uu saxaafaddii ka soo jeediyo arrimihii gudaha maraykanka ka dhacayay una soo jeediyo dhinacan iyo mataqaanaa syria iyo weliba waddanka koreya oon u imaan doono nadaara waa tahay marka syria weerarkeedii wuxuu ka caraysiiyey ruushka iyo iiraan oo xulafo lahaa bashaar al asad waxay ku hanjabeen heshiiskii ruushku ku hanjabay heshiiskii hawada ee u dhexeeyey maraykanka iyo ruushka ee suuriya dusheeda ah inuu ka baxay marka heshiiska muxuu yahay maxaase ka dhalan karaa kabixidda uu ruushka sheegay inuu ka baxay horta heshiiska waxaa lagu galay maadaama diyaaradaha reer galbeedka laftooda ay meesha ka howlgalayaan waxaan xasuusanaa sanadii hore inay isku dhaceen waddanka turkiga iyo waddanka ruushka waddanka turkigu waa waddan ciidamada nato kamida diyaaradiisa dagaalka iyo waxaa isku dhacay diyaaradaha ruushka waa tii 2 diyaarado ruusha lagu soo riday waagaa wixii ka dambeeyey waxaa la sameeyey qad lagu wada hadlo oo aan diyaaradaha cadow la isaga dhigin oo aan isku dhacuusan ka imaanin coordination fiicana la sameeyo xiriir lala sameeyo cidda marba hawada ku jirta meesha ay kaga jirto howlgalka socda wax isdhaafsi noocaas ayaa jiray waxaa kaloo jirta habeenkii dhowd markuu meesha gantaalada la dhacayay gantaalada 6 baa lagu sheegay saa hore usoo sheegay inkastoo aysan damage fara badan geysan airborkana lasoo sawiray waxaa jirtay in uu ruushka hore ugu sheegay haddaba donald trump oo dhihi jiray sirta waa la qariyaa haddiiba uu ruushka hore u sheegay de waxa wax loo sii diyaar garoobay noqdeen marka ayada lafteeduna halkaa macno kama imaanin ruushku arrintaa wuu ka carooday wuxuuna ku tilmaamay wuxuu ku tilmaamay ruushku inay tahay declaration of war macnaha in dagaal lagu iclaamiyo ruushka waayo meeshan ruushku wuxuu aaminsan yahay inuu syria isagu xaq u leeyahay maadaama ay dowladda syria isaga kusoo xasuuta meesha saldhigna uu ku leeyahay dhowr tilaabo waxaa jira ruushka uu qaaday hadda iyo weliba eraan kow in ciidamada cirka ee syria difaacooda cirka la xoojiyo meesha labo wuxuu usoo diray meesha maraakiib dagaalo cusub oo iyaguna xambaarsan gantaaladan ruushka uu leeyahay nooca uu ruushka leeyahy gantaaladii meesha la dhaco oo kale ah wuu soo hadda uu meesha usoo dhigay waxaa kaloo ruushka uu sameeyey inuu sideedaba hawadii heshiiskiina ka baxay hawada syria oo dhanna uu ilaalin doono arrintaana uu ka xigaba dagaal arrintaas halisteeda ayay leedahay laakiin su-aasha labaad iyadana in laisweydiiyo madal waxay tahay horta waxaana donald trump dhab ma ka yihiin mase waa uun cayaar uu doonayo inuu maaragtay ku jahwareeriyo aragtida siyaasadeed ee dalkiisa gudihiisa iyo yurubta galbeed waxaa kaloo jirta waddankan ingiriiska aan joogno wasiirka arrimaha dabaddu shalay oo isniin ayuu tegi lahaa moscow maraykanka ayaa lasoo hadlo yidhi ha tegin meesha arrintaas xataa waddanka gudihiisa ayay saamayn ku yeelatay ingiriiska inuu mataqaana aysan ahayn waddan siyaasadda arrimaha dabadda u xora ruushka arrintaa wuxuu ku tilmaamay ingiriisku inuusanba ahayn waddan muhiimka ah meesha maadaama uu maraykankii iyo la leeyahay adigu ama tag ama ha tegin macnaha go-aankiiba usan isagu lahayn marka halkaasa siyaasad daciifa ayaa ingiriiska kasoo gaartay oo aan loo baahnayn maanta waxaa ka socda shir waddanka talyaaniga oo waddamada la yidhaahdo G7 toddobada dal ee adduunka waaweyn ay ku kulmayaan shirkaas waxaa la doonayaa oo ingiriisku ku dagaalamay in laga soo saaro cambaarayn loo jeedinayo syria
iyo ruush waa koow in haddana laga soo saaro go'aan adag oo xun qabatay labadaba lagu saarayo arintaas nadaar waxaan rabaa inaan daawadayaasha la socodsiiyo in waddamada reer yurub khaasatan in jarmalka iyo faransiisku aysan si fiican arrintaa u qaadan raallina ayna ku ahayn ayna taagan yihiin war sida ruushku iyo eraatuba ay sheegayaan arrintan hala baab arrintan waxaa la yidhi suntan diyaaraduhu ma isa qaadin laakiin waa sun nimanka meesha lagula dagaalamay u mataqaanaa maqaasiinna ugu jirtay oo gantaal ku dhacay marka dembigeeda labawada saari kara asad midda labaad oo siyaasadda guud ka turjumaysaa waxay tahay war asad haddii meesha laga saaro bashaar asad haddii meesha laga saaro horta syria maxay noqonaysaa syria waxay noqonaysaa meel cid wax ka qaban karta aanay jirin ayay aaminsan yihin dadka qaar sida waddanka liibiya oo kale arrintaas waa arrin baqdinteeda iyaduna leh laakiin waxaa durbaankaa tumaya waa ingiriiska iyo boris johnson oo ka caraysan in mataqaa laga joojiyo inuu tago ruushka nadaara waa tahay arrinta suuriya kadib donald trump amar ayuu siiyey maraakiibtii xambaaraysay diyaaradaha iyo gantaalaha waxa ay kusii qulqulayaan qaarkoodna ayba tageen jasiiradda kuuriya waqooyiga kuuriyana waxa ay wacad ku martay haddii maraykanku isku dayo in suuriya oo kale uu gantaalo uu kusoo rido dhulkeeda in ay awood u leedahay inay toos u weerarto iyada gudaha waddanka maraykanka marka arrintan cirka ayay isku sii shareeraysaa maraykankana shiinaha ayuu la hadlay oo uu leeyahay waqooyiga kuuriya waa in aad tallaabo ka qaadaan haddii kale waa weerarayaa arrinta kuuriya maxaa ka dhalan kara midda suuriya waan aragnay horta waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah arrinta kuuriyana waxaa rabnaa si fiican horta uga hadalno balse intaan arrinta kuuriya gelin waxaa jirta arrimo kale oo donald trump oo meelaha kale ee dagaaladu ka socdaan uu kula kacay waxaa jirta donald trump wuxuu horta awood siiyey khaasatan geeska africa oo ugu darantaha soomaaliya lagula dagaalamayo al-shabaab iyo nimanka la yidhaha boko haram oo lagula dagaalamayo galbeedka africa iyo xuutiyiinta oo lagula dagaalamayo yeman intaba wuxuu awood buuxda siiyey donald trump nimanka hogaamiyaasha ciidamada uu yidhi adinkaa go-aanka gaaraya nimanka waa in madaxa laga garaacaa oo nimanka waa inaan dib dambe hadalkooda aana u maqlo la baabi'iya tilaabada kale oo arrinta carqaladda ku ah uu sameeyey waxay tahay inuu macaawinooyinka uu bixin jiray uu jaro donald trump wax alla wixii macaawino la bixin jiray oo hay-adaha caalamka uu sii jiray ama u s a ka uu bixin jiray oo mataqaa dhibaatooyinka dagaaladan ay keenaan lagu daweyn lahaa dadka wax loogu qaban lahaa xagga caafimaadka xagga waxbarashada xagga shaqa abuurka waxa oo dhan inuu jaro taas dhibaatada ay keeni doontaana waxay tahay waddamadaas xagjirka lala dagaalamayay in xagjirku ay awood badan yeeshaan shacabkuna markay dhibaatadu saamaysa ay horta xagjirka ay xaggiisa ay mataqaanaa ay nafka doonaan taas waa mid su-aasha haddaan usoo noqdo north korea mataqaa bayayaan horta ciidamo aad iyo aad u xoog badan oo ciidanka badda ah maraakiib fara badana oo ilaa 300 oo diyaaradood sida ayaa horta meesha u dhaqaaqay maraykanka waddanka kuuriya ilaa 50,000 oo ciidanaa ka jooga ciidankaa aan ka yarayn inuu ka badanyahay maahane wuxuu joogaa jabaan saldhigyo milatariyo waaweyn baa meesha ugu yaalla ciidankan cusub ee meesha loo diray walwal badan bay muujisay xukuumadda bayayaan waddan la sahalsan kara maaha wiil yaroo dhallinyaraa oo 33 jira ayaa mataqaanaa ka dhaxlay meeshaan aabihii wiilkaas nin la qiyaasi kara maaha waa nin daandaansi badan waa nin ilaa iyo asaga oo xukunka yimid ilaa 6 jeer oo nuclearka tijaabaha ayuu sameeyey nadaaru sidaan la soconnaba tijaabada nuclearka waa la joojiyey adduunka lama ogola sida loo ogolayn in hubkan wax gubaada loo isticmaalo gantaaladan weliba kuwa mataqaanaa injiinka leh gantaalada waa kala duwanyihin qaar injiin lahoo iswada ayuu hadda tijaabiyaa gantaaladaas laftoodu waa la xadiday adduunka oo lama ogola in lasii hormariyo sababtoo ah waa gantaalo qaaradka qaarad ka gudbi kara waa gantaalo dagaal si sahala ku abuuri kara marka asagoo sidaas ciidan 1,000,000ana waa leeyahay wiilkaan waddanka la yidhaha north korea 1,000,000 ciidana waa leeyahay waxaa kaaga daran gantaaladiisa gaagaabani si toosa ayay magaalada soola oo magaalada aad iyo aad u ballaaran oo ilaa malaayiin dad ku nool yihiin si toosa ayuu maalquna u baabi'in karayaa jabaan buu gantaaladiisa la gaaraa marka waxaa la yaab leh in uu donald trump ku dhiirado inuu arrinta uu xisadda sii kiciyo
ciidamadaan meesha u diray xisadda way sii kicinayaan waxaana laga yaabaaba in tilaabo aan la filan karin ay ka timaado dhinaca North Korea marka ay arkaan waayo North Korea shaki horey qabtay oo ah dhoola tuska faraha badan Maraykanka iyo Jabaan iyo South Korea ay wada samaynayaan in uu yahay barnaamij la doonayo waddanka lagu qabsado dadaalo South Korea dagaal baa ka dhacay hadda koor 1912-2012 waa lagu dagaalamay waa la ismari karo waa Maraykanka Jabaan baa ka soo gaaray qaybta Northkana waa laga gooyay Jabaan Chinese-ka ka goostay waddanku China ayuu la leeyahay xuduud marka dhowr waddanba horta dagaal meesha dan uguma jirto waa kow waddanka North Korea dan uguma jirto inkastoo ay waxba dhowrinayno xuna qabateen xun lagu hayo lagaba yaabaa iyagu inay dagaalka xal u arkaan balse waddanka South Korea dagaal xal uguma jiro Jabaanna dagaal xal uguma jiro maadaama gantaaladiisu gaaraan maadaama uu damage badan geysan karayo Maraykankuna awood uma leh wax alla waxa uu ninkaan haysa hal mar inuu aamusiyo awooddaa ma laha labana garanaya ninka meesha uu hubkiisu yaallo gantaaladiisu meesha yaallo xataa wuxuu leeyahay submarines ay gantaalada u ka rido ayuu leeyahay marka uu ka awood badan yahay meeshu ma aha ciraaq iyo liibiya oo laiska garaacaraya maaha meeshu way ka duwan tahay meeshaas dagaalka ka dhacaahuna damageka uu geysto waxa weeye ilaa ruushka ayuu soo gaaray ilaa yurub uu soo gaari doonaa haddaba waxaan hadda soo baxaya South Korea fikir bay soo jeedisa la yidhaahdo decapitation policy madax ka jar war ninkaa keligiis madaxa ha laga jaro maamulka ha la bedelo fikraha ayay keeneen waayo ma doonayeen meesha dagaal ka dhaco maanta waxaan maqlayay maran saxaafadda idaacadaha dhagaysanayay waddanka Jabaan laftiisa waxay soo jeedinayaan inay raallikaa in dagaal ka dhaco waddanka China oo meesha xuduud la leh dhul ah dan weyna ku qaba waddankan ogna haddii meesha dagaal ka dhaco indeed loo soo qaxayo asaguna ma doonayo meesha in dagaal ka dhaco arrintuna arrin la saadaalin kara maa laakiin Donald Trump arrintaa cirka ayuu ku shareeray waan arki doonaa de meesha ay ku dhammaato waayo cabsi fara badan baa jirta dadaala waa tahay waataan ogeyn Suuriya inay saaxiibo la tahay Ruushka iyo Iiraan oo ay difaacayaan haddii lasoo weeraro Kuuriyada Waqooyi iyadu iyay xiriir dhow la leedahay oo haddii Maraykan weeraro laga yaabaa in ay hiilo ka hesho horta waxaa qasaba China inaanay ka aamusi doonin waa qasab meeshaan hadda koor saa kuu sheegay waa lagu dagaalamay dhulka waa la kala qaybsaday shuuciyiintuna mar bay qaateen reer galbeedkuna mar bay qaateen balse waxaa jirta Chinese-ka laftiisa ma aha nin ay Kuuriyadu isku hadlayn karto oo wiilkan saddex jirka ee bayaan madaxda ka ah ayaga xataa iskuma hadlay laakiin mid buu ogyahay wuxuu ogyahay damage-ka asaga soo gaara inuu Chinana gaarayo Chinese-ka iyo asagu aad bay isugu xiran yihiin inkastoo saxaafadda reer galbeedka ay leeyihiin ninkan in meesha laga qaado eeg horta qaladka ay mar walba sameeyaan reer galbeed haba u daraata Maraykanka wixii waxay u arkaan ninka meesha madaxa ka ah haddii laga qaado meesha barwaaqaya nabad baa ka imaanaysa taas laakiin way beenood Saddam Xuseen baa laga qaaday waa u jeedaa waxaa Ciraaq ka soo baxay waxaa laga qaaday Liibiya macbal Qadaafi waa u jeedaa waxaa meesha ka soo baxay waxaan rabaa hadda in xaafada nasa laga qaado waata meesha isku yaacsan tahay maxaa ka dhalan kara haddii kaba soo qaadba in ninkan la weeraro ninkan la qabto maxaa ka dhalan kara waddankan waddankan waa waddan runtii xagga bini aadamnimada aada u dib u dhacay laakiin military dhisan leh waa waddan runtii gaajo lagu tilmaamo waa waddan waxa ka imaan doona aan la garanaynin marka laba dhihi kara Chinese-ku u hagar baxaya balse Chinese-ku dartiisa ayuu ilaashanaya dadaal meesha midda kale siyaasadda noocana markaan ka hadlayno waxaa la rabaa in la eego waxaa loo yaqaana cause and effect macnaha ujeedka meesha laga leeyahay iyo waxa kasoo bixi kara waxaa la rabaa inay kasoo baxaan iyo waxa kasoo bixi kara waa kala duwan yihiin mar walba wixii aad rabti kaagaba soo baxayaan marka arrintan waa arrin complicated ah balse maantay waxay u eg tahay adduunka oo dhanba in hogol colaadeed ay dul hoganayso taas oo aada u malayso Donald Trump oo layslahaa dagaalo iyo waxaa ma geli doono in uu yahay ninka seefta hor wada dadaala waa mahadsantahay abtidoon daawadayaal qaybtaas intaa ayaynu ku joojinaynaa qaybaha dambe aynu kaga sheekayn doono siyaasadda waddankan Britain halka ay marayso iyo ka bixitaankii Yurub iyo wixii soo kordhay iyo gudaha waddankaba ayaa inoo soo socda balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadara xayaysiisa waa isku soo laabanaynaa diyaalaydnu bishaaro ku soo dhowaada
شركه ITS Pro كمبانيغان وحا لوغو تلقلي إني كفا إيديستان داتك كردقان ودن كان إنجريز كغارهان مغالدة لندن كمبانيغان وحا أو شقايا أفر إلا باتن ساعة الدبادة مالمود وحياباها أو قبتو وحا كميدا إنو كوها غاچيو كمبيوتر كعمل لابتوب كمركا إلا دي كوتي مادو وعاسيو كلي أو كو سمينا يا ويبسايد هدي آدوب آهان تهي إن هاد ويبسايد يالتو وحياباها كلي أو سمينا يا وحا كميدا لوغو ديساين كا sidoo kale waxyaabaha uu idin sameeynaayo waxa kamid ah meel kasto oo aad joogto magaalada London hadii computer-kaagu cilad ku timaado waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay ku soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba hadaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdullah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxa lagu wargelinayaa in Dr. Ali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, hore waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadna waxa waa codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meesha wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa haddaba Dr. Ali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Ali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. Ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3. Waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba, hamoogaanin iskuulkan caan baxay ee Fisda Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Abdullah Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran Fisda Training Solution. waataay daawadayaal mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka bandhigga innagoo kaga hadli doona xaaladaha guud ee waddankan Britain iyo halka ay hawshu marayso sida la socotaan dhowaan Ingiriiska ama waddankan Britain waxa ay ku dhawaaqeen oo ay warqadihii u gudbiyeen midowga Yurub si ay u sheegaan inay doonayaan inay isaga baxaan ururkaas oo muddo ay ka mid ahaayeen haddaba iminka ka bixidaas waxa ay keentay baa la leeyahay dhibaato hor leh oo ku saabsan dhinaca xisbiga talada haya ee muxaafidka waddankan waxaana ay ku kala qaybsan yihiin qaabka looga baxayo midowda Yurub iyadoo hoggaamiyaasha xisbigu ay loolan xooggan ugu jiraan doorashooyinka soo socda ee waddanka Britain si ay markaa qolo walba ay doonayso inay iyadu kaga guulaysato haweeneyda iminka ra-iisul wasaaraha waddankan Theresa May. Theresa May ayaa iyana dadaal xoog leh ugu jirta sidii ay kalsoonida shacabkii u codeeyay in laga baxo Yurub u kasban lahayd
iyadoo wada dadaalo badan oo ay safarro ugu kala baxayso meelo kala duwan oo dunida ah si sare loogu qaado lacagaha waddanka Britain ee hoos u dhaca uu ku yimid iyo dhaqaalaha iyo in la xoojiyo xiriirka Britain ay la leedahay dalalka dibadda si looga maarmo awoodda dhaqaale ee ay keeni jirtay Britain midowga Yurub ka mid ah heshiiska haddaba arrimaha ayaanu jecelnahay bal wixii ku soo kordhay inaynu ku faahfaahino barnaamijka sidaan horey idinkugu sheegay waxaa igala qaybgalaya Axmed Warsame Abtidoon Jeer Abtidoon Ingiriiska RTC maxaa soo kordhay nadaar aad iyo aad baad u mahadsan tahay horta Ingiriiska sidaad hore u sheegtayba warqadihii waa ka geeyey wadahadaladiina bishan hadda ku jira 29-keeda ayaa waxaa u ballansan European Union ka la horgeeyo 27-ka dalal la horgeeyo ayuu ballansan yihiin balse dood cusub iyo mataqaanaa istijiid fara badan ayaa wuxuu ka dhex abuurba Ingiriiska laftiisa Ingiriiska waxaa jirta laba garab oo isku haysa qaabka uu ka bixitaanka ama dhiilka ugu dambeeya ee la heli kara uu noqonayo garab waa garab aad iyo aad xag jir u ah waa nimankii hadalka dhaadheeraa ee qaylada badnaa ee loo yaqaano Brexiteerska waa nimanka Boris Johnson iyo uu kamid ahay Michael Gove iyo dadkaas waxay aaminsan yihiinba bilaa heshiis in lagaga baxo Yurub oo layska tago heshiis ma dalaynayaan wiigii lasoo dhaafay hadda waxaa Philip Sandman uu sheegay ninka xogayaha maaliyadda ah wuxuu sheegay inaan waa ka warqabnaa ayuu yidhi sida uu hadalka u dhigaasa waa ka warqabnaa buu yidhi in ay jiraan kooxo raba inay carqaladeeyaan qaabka wadahadalada ka bixitaanka Yurub ay u socdaan rabana inay pressure xoog la saaraan Theresa May prime ministerka cariiri geliyaan raba inaan heshiisba la gaarin ayagoo marba la imaanaya farsamo cusub waa la socdaa buu yidhi balse waxaa jiro kale ayaguna garab gale oo isaguna xag jir ah oo raba ilaa in dhiil la gaaro oo aan beesha laysaga bixin waxaa kaloo jira pressure ka imaanaya beesha beec mushtarka dhaqaalaha ninka bankiga madaxda ka ah Ingiriiska Bank of England wuxuu soo saaray warcad ayuu soo saaray oo leeyahay waa in waxa loo yaqaano contingency plan ama plan B-gii waddankan si aysan dhaqaalihiisa iyo nidaamka maamulka aysan maarto u daciifin ama aysan ay si dhaxaadi ugu socdaan waa in shirkadaha waaweyn iyo waaxyaha kale ee xagga dhaqaalaha ay la yimaadaan contingency plan-kii qaabkii wax loo maarayn lahaa dadaara usan la socotaba waddanka Ingiriisku services ayuu bixiyaa production fara badan ma laha uu dhoofiyo sida waddanka Jarmalka warbixinta hadda wiiga lasoo saaray waxay sheegaysaa waddanka Jarmalka sanad walba ilaa 86 billion oo dollar inuu Ingiriiska u keeno oo lacag mataqaanaa uu kaga bedesho halka uu Ingiriisku usan haafkeen xataa intaa keenin Jarmalka balse Jarmalku ma intara saaraynaya dhaqaalaha faraha badan oo wuxuu u dhabar adeegayaa oo muhiimadda ugu inuu saarayaa in aysan Yurub 27-ka dal aysan kala yaacin inay mataqaanaa ay hal siyaasad ku wajahaan Ingiriiska marka Ingiriisku wuxuu dareensan yahay hadda in asagu dhaqaalaha kaliya ka fakaraa wiiga horena arrinta waa ka hadal dhaqaala kaliya ka fakaraya laakiin Yurub arrintaas waxaa uga muhiimsan wadajirka wada midowga Yurub maadaama isku lacag yihiin intooda badan in ay hal meel u wada jeedaan muhiimadda ugu horta xaggaa weeye waxaa jirta haddaba dhowr arrimood oo kale hadda soo baxaya cusub oo ah horta kow horta haddaan Yurub ka baxno ma ka maaranaa shaqaalihii Yurub aan ka helayni Ingiriisku kama maarmo 144 marka shaqa abuurkii la sameeyey hadda 5 sanadood ugu dambeysay dadka buuxiyey dad Yurub ka yimid ahaayeen waxa weeye xagga Ingiriisku iskagama fila doodo fara badan arrinta labaad ee iyaduna aad iyo aad walwalka u Ingiriiska ugu qabo waxay tahay inuusan kastamadiisa kastamiska Ingiriiska inuusan keligii maamuli karin kastamiska European Union iyo waxba isla maamulaya nidaam less coordinated ah oo isku xiran ayaa lagu maamulay Ingiriisku taa inuu keligiis maamuli karin waa soo baxda oo ay qasabtay xataa in laga dhigo private haddii Yurub laga baxo waxaasoo dhan waxay culays saarayaan nolosha shaqsiga Ingiriiska degan noloshiisa ayay culays fara badan saarayaan qodob kalea jira isaguna aan rabo inaan taabto ah dadkii reer Yurub horta maxaa xaalkoodu sidee noqonaya horta iyagu chaaliskooda aad buu u fiican yahay runtii
waxaan fiicnaynayaa horta ingiriisku dadka reer yurubta kama maarmo. ingiriisku waad ogaanaysaa waa hal dal, marka loo eego 72 dal uu ka tegayo. nimankan xagjirkaa doonaya in dhabarka loo jeeda yurubna waxa isku hadlaynaya waxa weeye waa commonwealthka, wadamadii commonwealthka la isku dhihi jiray ee ingiriisku hadda ka hor horjoogaha u ahaa. wadamadaasna waa wadamo ka fogeeya ingiriiska. maanta waxa weeye waxa la yidhaha global village buu adduunku noqday. globalization baa shaqaynaya, waxa weeye interest of business, lacago iyo mataqaana business lakala samaynayo ayaa laga shaqaysanaya maanta, ma aha xulafeysiga siyaasiga. taas waxaad kaleed ku arkaysaa hadda marka laga hadlayo arrintaas syria, european unionku hadda interest badan uma hayaan inay mataqaana ruushka oo xunaqabateen hore ay u saareen wax badanna aysan ka soo bixin inay hadda haddana syria kula dhegdhegaan, interest fara badan uma hayaan. arrinta marka waxaad u malaysaa isolation inay gelayaan ingiriiska iyo maraykanka labaduba, maadaama ay hadda ka hor xataa wadamada reer yurub ay pressure fara badan saareen, khaasatan xagga amniga ay hanjabaad fara badan usoo jeediyeen, xagga nato hanjabaado fara badan usoo jeediyeen. jarmalka waxaaba jirtaba jeeg baa loo keenay oo maraykanka u keenu leeyahay, lacagahan waa inaad bixisaan 200% dakhliga waddanka uu leeyahay waa inaad maraykanka usoo celisaan maadaama uu idin daafaco. marka waxaasoo dhan waa laga daalan yahay. waxaa muuqata in ay isku xirantahay siyaasaduna waa ujeedada waxa dhaqaalaha lagu gaarayo wuxuu way isku xiran yihiin. marka nadaaro bixitaankii inteeda badan horta halkaas ayay maraysaa. waa tahay marka arrinta 29-ka bishan la sugayo kolay saadaalin baa socota warbaahinta waddankan jaraa'idka waxbaa lasii saadaalinayaa, maxaa dhici kara baa la leeyahay 29-ka bishan? su-aal meesha ku jirta wey 29-ka bisha warqadii ay Theresa May qortay ayaa 72-ka hogaamiye la horgeynaya, waa laga fadhiisanayaa oo midooda yurubya ya oo midooda yurub ha midooda yurub ha la horgeynaya warqadii ballantaa marka horeba ahayd hal bil markii ay keentay warqada ingiriisku bixitaanka ay leedahay hal bil kadib in la fadhiiso. 29-kii bay keentay bisha March, 29-ka waxaa loo fadhiisanayaa bisha April. waxaa la eegayaa hanjaraadihii iyo sharuudihii iyo meesha ku jiray, waa laga wada hadlayaa. waxaa la rabaa in laga soo saaro fikir midaysan, waxaa la rabaa in lasoo saaro istaraatiijiyadii horeo la dejiyaa jirta oo Harald Juncker uu dejiyey madaxa EU-ga uu u kala diray caasimadaha 72-ka dal. arrintii oo lasoo lafaguray aqoon-yahan kasoo shaqeeyey waddan walbaba waxa fikirkiisa uu yahay ay wataan ayaa meesha laysugu keenaya, waxaana laga soo saarayaa waxa nuxurka ugu muhiimsan ee ingiriiska lagu wajahayo. nadaaro ka bixista haddaad eegto soomaalidu waxay tidhaahdaa durba heestii hoos ma loo dhigay. ingiriiska waxaa ka muuqata tartiib tartiib aad u arkaysaa maalinta maalinta ka dambaysa in aanu aada ugu faraxsanayn sida markii hore markii bixitaanka go-aankeeda la gaaro loogu farxay, inaan hadda aada loogu faraxsanayn baad arkaysaa, sababtoo ah culaysku dhinaca yurub way isku sii durkayaan. meesha uu isagu xisaabinayo islahaa yurub kala furfur, yurub mid heshiis ula gal, yurub waxay la timid derbi aada u adag bay ingiriiska iska dhigtay, waxayna u malaynayaan sida ii muuqata ingiriiska inaanay u sahlanaan doonin inay yurub ka baxaan, in arrintaas sijiidkeedu ilaa 10-ka sano ee soo socota ay socon doonto. nadaaro aad baa umaadsan tahay abtidoon daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenna aanu maanta ku faaqidaynay dhammaan caalamka iyo waxyaabaha ka socda. barnaamijka waxaa igala qayb galay injineer axmed warsame abtidoon oo ah aqoonyahan soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha caalamka guud ahaan iyo soomaalidaba. abtidoon aad baad umaadsan tahay. waa tahay barnaamijka waxaa noo farsameynaya cabdifataax shirawac, anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay. inta aan mar kale kulmayno meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bishaaro kusoo dhawaada shirkadda ITS Pro. kambanigan waxaa loogu tala galay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac 7 maalmood,
waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu ku hagaajiyo kombiyuutarka ama laptopka marka ay ciladi ku timaado. Waxaa sidoo kale uu kuu samaynayaa website haddii aad u baahan tahay inaad website yeelato. Waxyaabaha kale oo uu samaynayo waxaa ka mid ah logo designka. Sidoo kale waxyaabaha uu idiin samaynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London, haddii kombiyuutarkaagu cilladi ku timaado waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya. Intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kiinya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kiinya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxaweye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Haddaba Dr. Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kiinya ee Soomaalida ah, in halka lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aweys ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London, xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction. Waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. Ardayda da'dooda 16-18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT, National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3. Waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba ha moogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan, iminkana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Abdallah Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran Vista Training Solutions.